maalin wanaagsan daawadayaal, halkan oo ah telefishinka City oo aad ka daawanaysaan xarunta saddexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waa kaftan iyo kood oo maalin walba Jimco ah ahaadaan oo kale aad ka daawataan isla telefishinka City ee Muqdisho. Mar kale waxaa dib idinku soo laabtay annagoo kale ah Cumar Yuusuf Guux iyo waliba saaxiibkay Cabdicasiis Haykal. Dhanka kamaradda inta barnaamijka uu socdo waxaa naga hagi doono maxamuud daacad cayse daacadkeena kaamirmaankeena naga hagi doono haduu ilaahay raali ka noqdo. Marka toddobaadkan waa uu ka xiisa badan yahay barnaamijka toddobaadyadii hore. Waxaan idiin haynaa warqado isugu jira meher, aroos iyo sidoo kale dhalashaba waan idin haynaa oo halkan idin kugu soo gudbin doona haduu ilaahay raali. Sheekooyinkii xiisaha badnaa iyo salaamihii dhegeystayaasha ama daawadayaashu ay noo soo direenna kama marno halkaan aan idinkaga soo gudbin doona. Marka Cabdicasiis soo dhawo, maalin wanaagsan. Maalin lamid ah, warka Jimco wanaagsan. Jimco wanaagsan, Jimco lamid ah. Toddobaadkii labaad aan dhegeystayaasha u daadihin iyo daawadayaasha waaye. Ka soo hormuuqato shaashada telefishinka City. Dhammaan waxaan leenahay horta waa ku mahadsantihiin taxanaha barnaamijka Kood iyo Kaftan. Toddobaadkan sidoo noo sheegay saaxiibkeena Cumar Guux. Waxaan si wadajir aan u socsanay nigaa Haykal iyo maalin walba warqado meher aroos iyo dad kale iska leeyihiin waa ku daalnay sanadkan. Laakiin toddobaadkan waa la isku dhegan yahay saaxiibkeena Munir Ramadan, inkastoo baliidis aan wadno mid ka mid ah wariyayaasha ama howlwadeenada TV-ga iyo raadiyaha City Muqdisho ku aqal galay. Waan soo gudbin doonaa goor dhow bal sheekooyinka ku hormarayna toddobaadkan. Toddobaadkan dambe soo socdana waxaa la filayaa in dad kale iyagana sidaas oo kale u dhuntaan, laakiinse markan waxaa gudagelinaa dhanka iyo sheekooyinka. Salaamahan ku hormaraynaa asxaab dhowr ah markaasi salaamo soo dirsatay oo nagu soo baahisay barayna bulshada commentsyadana noogu reebay. Aad u mahadsan yihiin gebi ahaantoodba. Waxaa leedahay gabadhan waa Zahro Jimcaale oo joogta deegaanka ceelasha biyaha walaalkay guudaanba waa idin salaamayaa. Bahda City gaar ahaan waxaan salaam kale iyo laba leeyahay daadiyaasha barnaamijka oo mar kale maanta soo laabtay dhahday Cumar Guux iyo sidoo kale Cabdicasiis Haykal. Zahro, aad u mahadsantahay. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Faadumo walaal Cusmaan iyo sidoo kale aabahay Jimcaale Maxamed oo ku sugan bay dhahday gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Zahro, waxay leedahay guud ahaan tiimba walaalahay iyo qaraabadeyda meel walbo ay joogaan waxaan halkan ka leeyahay Jimco wanaagsan ay leedahay. Jimco wanaagsan kuusoo marin doona yar rajayn doona min taalacna ayay markaasi hawada ku marinayaan iyagana ay ku daabanayaan dhici karto aan rajaynaynaa. Bal aad u mahadsan tahay Zahro. Sidoo kale waxaa ka mid ah asxaabta salaamahan oo soo dirsatay Maxamed Nuur Cabdiqaadir oo jooga deegaanka ceelasha biyaha oo moodaa toddobaadkan barnaamijka ay qabsanayaan. Inta badan ay noogu taxan yihiin. Wuxuu leeyahay, waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteyda hooyaday macaan Raaqiyo iyo sidoo kale aabahay macaan Nuur Cabdulle. Waa Cabdulle uu leeyahay oo ku nool isla deegaanka ceelasha biyaha. Hooyo macaan iyo aabe macaan wuxuu leeyahay nolol ku waara uu leeyahay. Waxaan rajaynayaa inay ku daabanayaan salaantaada markaasi ay ka gudoomeen mitaal cananaabada ay kuu soo marayaan. Adoo maasan tahay Xunuur, bal dhankaaga ma salaam baa ku hormarinaa ama warqadihii sheekooyinka noo haysaa? Sheekooyinka aad baa u dib dhigaynaa. Salaamaha bal aan soo qabto Cumar. Dhegeystaha ugu horeysa waa gabar ay Shukri Cabdiqaadir Cabdi. Waxay naga soo salaamaysaa xaafadda Suuq Bacaad ama xaafad unbay ka tirsada kolba Suuq Bacaad. Waa suuq laakiin xaafada iska aad iyo Shukri Cabdiqaadir Cabdi waa saaxiibka ku taxan barnaamijyada awalba ee Kood iyo Kaftan ee nagala soo qayb qaadato inta badan. Waana saaxiib baxdoodaag u ah inay yacni mar kasta ay daawato raadiyaha iyo telefishinka City barnaamijka maweelada ah iyo warbixinadaba ay la socoto. Ugu horeyn waxaan salaamayaa tiraahday hooyo Safiya Cabdi iyo aabe Cabdiqaadir ay tiraahday iyo dhammaan asxaabteeda. Inta maqalkayga muuqayga garanaysaa, waxaan si qaas u salaamayaa dhammaan bahda City ee tiri oo ugu horeeya Cumar Guux iyo Haykal oo barnaamijka isla daadihinaya. Mitaal cinaawada ku soo marayna aad baa u mahadsantaa sida quruxda badan barnaamijka ay nagala qayb qaadatay. Waana kaaga mahadcelinaynaa in toddobaadka dambe aad saas la mid ah nagala soo qayb gasho. Aan sii wada salaanta waa Liiban yare uu yiraahday jooga Buulxuubey. Waxau yiri waxaan ugu horeyn salaam uu yiraahday dhammaan bahda City. Waxaan codsan lahaa uu yiraahday sheeko qosol badan toddobaadka inaad kaga badin doono yiraahday. Insha allah waa soo socotaa sheekooyinka. Insha allah dhegta ku ahay waa reise aad unoogu taxan sidoo kaleento. Cumar, bal sheekada intaan guda gelin
dadka inta waxay isweydiinayaan todobaadkii hore sheeko aad u qosol badan bayna soo weydiiyeen oo aan ka daawadeen telefishinka. Telefishinka si fiican. Marka todobaadka hadda. Intaa waxaa u jeeda daawadayaal soo dalbaday in barnaamijka ku xasuunno oo ahayaan. waxaan xasuusinaynaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ku taxan in aan kugu casuumi doono isha todobaadada kadib. Todobaadada soo aadan waa soo codsan kartaa. Lambarka inta badan waa soo baahinaa WhatsApp, halkaas aad nagala soo xiriiri kartaan. Qofka markaasi sheekooyinka qofka kagaga soo siin karaa. Asxaab caan ah oo baraha bulshada caanka ahna. Waa la idin soo wadnaa iyaga todobaadada soo aadan. Bal idinkuna qayb waa ka tihiin dhammaan si aad u tihiin daawadayaasha City TV, kuwa raadiyaha iyo weliba kuwa telefishinka gabiyaantiinba ixtiraam aad idinhayna. Aad maasada cumrow, bal sheekooyin haddaan soo qabto, sheeko yar oo qosol badan ba halkan lagu soo dhaawa. Haddaan waxa ujeeda inta aanan soo gelin Suudiya adigoo kaliga ku qoslaayo. Waxaa iga qosolsii cumrow, markaad sheekooyinka aan niyada kasii akhrisay. Komitida aan baraha bulshada nooga soo baxay. Yeelanayaan natiijooyin gooni ah yeelanaya. Kaligaa marka taaba. Marka dhageystadaan oo fiican tahay markii aad la wadaagaysid bulshada. Aad iyo aad. Todobaadkan sheekada igu qosolka badan aan arko qofka dhageysta marka aan akhriyo. Sidaa. Todobaadku igu qosolka badnaa. Bal sheekada inooga dhac. Hadii aad kursi ku fadhido kursigaaga si dhuubso, hadii aad jiiftana barkintaada si dheereyso. Ninka wuxuu yiraahday Cabdiqaadir baa soo diray. Wuxuu yiraahday sheeko yar qosol badan waye. Asxaabtu waxaan leenahay haddaad ka heshaan lof ii saara. Aad ba maasan tahay. Asaas oo dhahay. Haddaad ka heshaan lof ha leysaaru leeyahay. Sheeko yar. Inay ka heli doonaan rajeynaya daawadayaasha. Inshaallah. Wuxuu yiri hadda ka horba waxaa jiray nin madow ayaa diyaar raacay. Nin madow ah oo dadkan afrikaanta ah abaa u raacay. Kadib waxay is ag fadhiisteen gabar cad oo daanyar wayata. Dadkan waxaa lagu yaqaanaa oo cadaanka ah inta badan xayawaan aad u jecel yihiin. Haddeertan tusaale daanyarada caasimadda Soomaaliya jooga lama xanaaneyo iska dhacan geedaarada iska fadhiyaan. Laakiin dadkaasi cadaanka aad bay u jecel yihiin, waxaan aanaystaa. Quraacana ay wala quraacana. Wala quraacana. Waayo tababar bay siiyaan, way tababaran yahay inta badan sida aan hadda anaga familkan caruurtan waxaan aanaysanaa si salaamid ah oo xaafadada ugu nool yihiin. Marka diyaaraday wada raaceen ninkii madowga ahaa iyo gabadha cadaanta ahayd markaas daayarka wadatay. Ninkii madowga ayaa suuli aaday. Diyaarada marka daqiiqooyinka hawada ku jiro oo yani waxaa jira barankii yar oo suuli la aado oo dib loo soo laabto oo qofkaani sameeyay yani haduu yani ama si yaabo kale uu qabto in suuli aado kadib uu soo laabto. Kadib uu soo laabto. Calaantaa ninkii. Ninkii daayarkii wuxuu meesha ku dhaafay suuliyo ka aaday. Suuliyo aaday. Si fiican. Marka intuu maqnaa wuxuu kaga tagay meesha muus. Muuso meesha gaaray. Inta badan dadkan qurbaha jooga Afrikaanka waxay bataan wax cunto fudud sida tufaax, muus, waa cunto fudud oo qofkan isku qof walba diyaar iska raacaya intaas ka ah oo cunada fudud inta badan ay qaataan. Marka ninkii muuso watay oo meesha daayarkana muus lama tusi karo. Ilaan jilo ay maamad qofka islaanta ay waday jilbuhu uu fuulay isna muuska meesha uu dhigtay kadib waa iska gacan. Suuli ma tuu ku maqan daayarka muuska si cunay. Asigu suuli ku maqan. Marka kol waxaa dhici doona marka uu salaabta ayuu gabadhii weydiiyey cid cuntay mooskii. Aaw mooskii. Markaas wuxuu yiraahday waxay tiri walaalka ayaa cunay. Muuskii walaalka ayaa cunay. Daanyeerka oo yacni muuska cunay. Marka manhadal kuma jira cumar cabaar kadib ayaa gabadhi iyana suuli aaday. Cabaar kadib markii gabadhu iska soo muuskaaga daanyeerka cunay. Diyaaradii hawadii ku jirtaa waa iska socotaa. Ninka marka daanyeerkii bay meesha gabadhan uu sugayay bay ka baxay suuli. Ka baxay gabadhan daanyeerka leh muus xiil buu qabay moogta cumar. Muus xiil u qabay. Marka wuxuu sameeyay marka gabadhu suuli yar gashay oo daanyeerkii meesha kursi ay fariisatay. Daanyeeraha wadamada caalamka marka kursi lagu fago aamusanayaan shib weeye sida daanyeerada Soomaaliya joogto kale ma aha. Oo marka lagu dhawaado qeelnaya. Haddana waxaa laga yaabaa in daanyeerada sida aan looga xanaaneyn meel qaar laakiin way jirtaa wadamo qaar oo Afrika ka mid ah. oo aad looga xanaaneeyo daanyeerta ama duurjoogta intaba. Aad iyo aad. Calaanta hal gabadhii suuliya aaday oo way baxday. Kadib markuu suuliya tagtay ba wuxuu sameeyey ninkii mooska ilaa ciil buu hore ahaayey. Moos baa laga cunay. Wuu ogyahay inuu daanyeerka cunay mooska. Marka intii suuliya ku jirta buu ka faa'iiday daanyeerka buu dilay. Wuu boosiyey. Wuu boosiyey. Daanyeerkii markaasi meeshii ku dilay. Markii soo laabtay suuliyi ka soo baxday beeninka waxay ku tiri daanyeerkii iyo mid ay arkay markii daanyeerkii uu dil markay soo laabtay ayuu ku tiri daanyeerkii maxaa u dishay marka umaro siyaagad uu yahay kale wuxuu yiraahday marka asagana ilaa ciil buu hore u qabay ilaa walaalkay cunay tahay ilaa ma dhigi karo saas oo dilay ilaa hadal
هذا البو فكري هذا القير بريسن بو كاني سدا مركو خوي يراهدين نينكي كلها هو ارن في ملهنا سو دخلن ارنتا وي كوينتا اي كوينتا انا اصلا نقص ارن في ملهنا انا سو دخلن هذا سوا موسكيو عني ها gawar ilaa ma dhahi kartay yaani walaalka weyn yaani walaalka ahaan buu aaga dhigtay asan wuxuu ku jawaabay arin family way ana soo dhigay ha wa arinto khiyar oo gaar goostay khiyar oo gaar goostay een aad qadar aad u baahsan yahay waa sheeko cusale een waxaan codsaday markaasi inta een ka hor aan la akhriin loop loos haa arina urjeenina comment iyo share inoo helo urjeenina een bal aad qadar aad u baahsan tahay dawdiyasha television kii soo kamid yahay waxaan leenahay hambalyo een sheeko shaqtar badan oo qosol badan oo naso gaartay ee dawdeysina rajaynayaa inay ka helaan bal markaan dhankaygan marka aadaya sheekooyinkaan eegaya sheekooyinka diban ugu soo laaban doonaa een salaama ha maya salaama diban ugu soo laaban doonaa iyagana waxaan gelinaa dhanka iyo taaniyada taaniyada een warxad markaas waxaan soo qabanayaa aad loo soo xardhay oo markaasi arooskii iyo aroosadii ay qabkii markaas ay ku qarkay buqrada ha buqrada buqrada laa een geenyada iyo farasada soo raaciyo aad soo raaciyo een warxadu asxaab dhora ku qoran oo xitaa wariyasha qabkii kamid yihiin ha wariyasha qabkii een ee waxa ugu horeeya oo warxada diraya een ayaa lagu soo qoray Abdushukur Abdullahi Ahmed Shaasha Raage Hassan Umar en Yusuf Abu Bakar Abu Kar Ali Muhammad Abu Kariyan wa dabcan horodeenada qadiyaha ee xaranteeda Jowhar Jowhar waliba en Hussein Umar Farey Mahad Jowkar Yare Abdulqadir Daud Seeko Yunis Yunis wax kale ma soo raacin Yunis Yare lagu soo koobay ay leeyihiin dhammaan asxaabta warxaqada ku xusan Allaha ka dhigo labadaasi labada isku nasta isku waara oo wada xeer qabana hadda kala hela waxa leena hambalyo maadaama uu ka bax marxaladii iska bulmada uu qaday marxaladii munir waxa leena hambalyo laakiin adagoo ku jira sida ana iska bulmada iska laakiin dadka dambe waxa laga yaabaa in asxaab kale iyagana dhowr ah oo munir lamid noqdoonto Umar saa hore kuugu sheey waa dhisho dadwaadkii baa qof baa ka baxa tiimkeen hadid baa ka baxay dhowr qof ha tiimkeen waxa laga yaabaa dadwaadada soo aadan hal hal ay u siibtaan talaal ay siibtaan ay ilaahay anaa ma qashaa dadwaadkada ay siibtaan munir waxaan leenahay hambalyo miliya caano gabriya caano sidoo kale dumaashadan raxmo cali maxamed raxmo ruuxi xayleen lamaanahan waxay iska kala markaas doorteen Soomaaliya iyo Switzerland ha Soomaaliya waa runtii jacayl kugu taariikhsanahay ee aan asdhig karno ee alaaha barada Soomaaliya inta aroos aan akhriyeen wali ma arkin Switzerland iyo Soomaaliya umro ee bal intan ee een munir ha saaxibkiina een wuxuu een jacaylka inuu wax badan saameyn buu ku yeelatay een waa dareem kartaa jacaylka qadka balaysa waxay ruu aan aga dadhiinina een marxalada hada jacayl sidiisaba oo wal dadku xii aaminsan yihiin jacayl baraha bulshada in san jirin laakiin laakiin in xaqiiqad jirta waxaan ku aaminsan taas waxaad beeniyo munir munir baad beeniyo skor uu jibi waxay tahay een jacayl saddex sano afar sano shan sano laba sano way nax ku kartaa een baraha bulshada sidaadaba aalad xun oo lagu isticmaalaa dhan fiican lagu isticmaalaa laakiin munir dankii wanaag wax ka fiiriyay iyo sidoo kale way asigoo jooga een CTF maxruntii ee qaybta Jowhar wuxuu aalada Facebook ka bartay raxmi ruuxi dumashadeena oo caab ku nagaaday in habi todobaadka ay ku nagaadeen aroos qurux badan ay ku dhigtay caasimada ee markaas muqdisho een maxaalada ay todobaadkii malabka sharaf todobaadkii malabka way ku jiraa een marka xaleenahay Switzerland iyo Georgia ceelka een labada isku nagaayeen hambal yaa leenahay waa hambo inta soo socoto isgadgadaysana baraha bulshada iska bartay inay hoos dhac noqdo ah dhac noqdo dhac dalalo iskoorka soo kalaa la jibiyo iskoorada sala jibiyo ala jibiyo munir murdo ana ku soo xigo istaasniya ah isbiisir la meel ka saraysay diyaar waa ku akhriyay oo ku akhriyay hambalayda hambalayda ku akhriyay dhac dhac leeyahay Soomaali leh hadda keen qeyr weyda qadara taawli umro arunde horta waxan waa calaf iyo nasiib weeye waxaad arkaysaa jacayl 8 sano labada oo ba yaani kul gaarayninba oo aadan isheerin jacaylka igu taariikhad banaa aan wayo 9 sano oo aan ku guul dareystay ka hor
لكن أنا سوام الله أنا وضعته عالم كواك واقع عرس السنة. ما لا أنا كواح برشة كوجنا نجعلك سيفنا. جعل والله يا وجه الجنة كذيب حاليا واح برشة إن أنك دحرجنا أو يعني واح. أسكتافنا وجعل كي يبي أنك مرنا. برشة إن أسكتافنا. لكن عالم كواك كذيب لنا. لكن مهم من واح برشة هنا بناء عك وضو جعل كان عدي صورة كشاد نعك وضو. حتى بدنا وحام مهم سن إن مركز جعل هذا نسكله جوين إنه. واح برشة هذا أسي إذا ميسته مركز كذيب بيجي أسمين كرت أسميس. لكن واح وجعله. وقت وما جون واخو وقت وما جون نينكان وسداس نينكان وسداس مية خان عبرش في جرائي مية خان حلو ورد دم عزك جاي شحالك مرن ومعان مرن واقر وبكل بسيط يوم برا مش ذو حق ستي قبل رون أهان عن نفتر كي مر كي تاريخ ذا أدي جيستي وحياك الشكان إس أدي جيستي عن غلي ذا العلمي وحتى عن إس نهاي جعل een dabahan ma aha waxa loo qaadan karo ma aha gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeedo dadka jacaylka wadaan la hadlaayo dadka la noqdo gabdhaha dadka jacaylka wadaan la hadlaayo adan jacayl aqoona isku dhihin waxaan jacayl midna isku dhihin ha ilaan jacaylku kalbu waa qarar oo kalbu macaan sidoo ku soo maro ma eegi karo ma sidoo u yahay qof ila hada dareemi karto ma jiro aad iyo xitaa waxa jira warbixin ka samay ilaa hada baraha bulshada saameyn ku yeelay aad iyo aad warbixinta dad bayn saameyn ku yeeshay oo yaani qaabka jacaylka in marxalada soo maray waan idin soo wadaa oo khabiir jacayl maama ee dhahday igu cusub barnaamij waan soo wadaa todobaadka dambe inaan isoo fiisana ayaan ku dadaalan doonaa inshaalla waan soo fiisin doonaa halkan oo barnaamijka ku cusub doonaa een waxaan iyo dhaadheel ma aha dadka laakiin dhaadheel ee jacaylku waa xanuun ee laakiin ereyga jacayl سهلا ما لكن أنا سمعت أنا سمعت أنا وأنا سلام كثيرة يا عودة تصل جبر أمبرتو وأنا كنت على عنده هو أنا أبكي وأنا كسب حساب لكن دوري سامي كنا لا تمر ما دري مكر سحبة إن إلى إن حقتها قيمة جعل كل هاي مركا إن دلنا رسم عليه بس بس كده أنا ما جعلها وأنا كنت على لكن إريك وأنا كنت على وحي ولي كنت قلبي سامي تأكله كويالته وأنا مركا أبكى وكو حذاقيس وأنا يعني سامي أكده بس سامي تقولي هاي وأنا كده بس أريج على موفز لأن هذا سمعت حالياً هاي أنت جعل عاد جلسة إنت كبح هذا وواي كبح هذا ها سيدا منيرو سيدا منيرو كله وكبح مرحلة جعل ما ليك مرحلة الرسمية أو جول جار ما ليك أسمع كبير دليلي مرحلة أنا يوم بلي مرحلة دعات على سكون مفضل قبل يبي له دعات على سكون مفضل منير ناس هاي جود بينا يو أصحابته هذه هي تلفزيون كسيت مركز ثانية دس دريسة قبلهن حليين هم بلي ليهين een sidoo kale waxa jira asxaab dhowr ah iyagana u soo hambaliyay Munir oo aanan ka gaarin oo warqadooda ama fariimada laakiin dhamaan een inta u soo hambalays waan soo hambalays waxa leenahay iyagana een hambali waa maasintii idinka kaga doonay hambaliyada taas oo u soo hambalaysan waan ku gudunay bal dhankaaga sheekooyinka maan u laaman doonaa ama een ana sheekada si xigsanahay sheekooyinka aan hayo waxa aad u fara badan yihiin laakiin halaan soo qabanaya oo ku jeeday marba madax si ruuxayso warqada si raacaya een sheekadu aad markaasii u xiisa badan tahay sax dadkan baadiyaha inta badan raal naga raal noqdo dadka baadiyaha jooga ee daawado dadkan raal baadiyaha kishan dadkan oo ku soo qaadan doona micnaha waan jecelahay oo aad u jecelahay dadkaas ama laakiin yani sheekooyin uga sameeyta bay halkaas buu ka yimaada sheekaysta dhalinyaro dhowr ah oo aad u problem la sheekaystay sheekooyin ay kaaga sheekeynayaan marar qaar ajaayib xitaa waa ajaayib ajaayib waa liyaabe sheekada marka waa laga soo sheekay meesha laga soo sheekay nin la yiraahdo Cabdullaahi Yuusuf ay iga soo sheekay Cabdullaahi aad u maasan tahay sheekada markii aan arkay oo ii sheekay dareen gooni ugu dhalisay wuxuu dhahay nin herbaadiya ah hadda ka hor wuxuu aaday magaalka
macnaha ilmu dhalay ilmihiisi mida waxa loo soo guursaday magaalada gabadhiisi mida waxa loo soo guursaday magaalada magaalada baadiyo dhan weligiisna gabadhiisi muusan u iman weligiis boo inuu magaalka inuu soo booqdo aabahaabaan aabahan u soo booqdo aabahan u soo booqdo gabadhii xaaladeeda ula socdo wiilkiisii gabadha qabay in xaaladeeda ula socdo sida wax yihiin ula socdo gabadhii waa waxay aabo noo imow noo soo martay haye insha Allah iman doona waa imaana sax ninka ma imaanin haye waxa dhacday nin iska dhalinyaro ahaa oday iska dhalinyaro ahaa waxa soo guursatay naaga soo guursatay magaala nagaran magaala soo guursaday asay aan soo guursaday ha sax ninkan lacag laga bixiyay wax walba u baahan yahay la siiyay waa soo guursaday wax ilaan ninku ma dhihi karna moogta naaga nin soo guursaday laakiin ha ninki naag wax u guursay magaala ah oo guursaday hor umrayaal ah asay ilaan asagoo war baadiyo iska hayo qof uga baahan xoolo dhaqato iska waxaan qof uga baahnaa ninki magaalka la keenay guriyaha marka inta badan dadkan magaalka waxa ku jira talaajooyin dhowr waxa ku jira oo hal iyo laba aan ku ekeen kuwa waaweyn kuwa yaryar gabadhan marka ninkan herbaadiyaha naagta uu guursaday gurigeeda iska camiran yahay oo naag waxay ka qasan yihiin maba meel walba talaajo iska taalo hadaa rabto biyo aadi hadaa rabto barafa aadi hadaa rabto jalaata aadi hadaa rabto meesha aadi hadaa rabto biyo kale oo caadiga ahaayo waxa aadi oo cabitaanadii kala dumanaa aaday marka ninkan uu yimid habeenkii wuu jiiftay maalintii ninkan suuli ma ku qaban karto ilaan naagtu isaga markaas uu guursaday magaalka ahayd habeenkii bay soo baxday suuliya gashay soo laabatay subixii sidaas oo kale ninkan subixii suuli aadoo maagay suuliyu aaday waxaas iyo kaadiya loo galaa la aadiya ha ninkan marka gabadhii ma dhihin suuliga soo toos maamulkeeda ma dhihin waa baxay la waxa yar kana ay waxa tiraa wuxuu yiraahdaa hadaa tus hadaa yani aad dhahdo ninka reer baadiyaha shan kudina ha ifam si qaf loo maamulo wuxuu ku dhahaysaa ku caane ee baadiyahan oo wax ma aha iska tusay dhahaysaa say wax u jiraan ninkan waa baxay soo maamulo ha waa ismaamulo qolo galay qolki marka oo galay ninkan qolki waxaa ku jira marka waxaa saman talaajooyin asafan mid barafa mid biya mid cabitaan caadi ah mid jalaata asafan miduu furay oo ebro furay talaajooyinka waxaa lagu yaqaanaa markii la furo waxaa jira nal ka shidnal ee daatay jiro ninkan wuu furay talaajadii oo furay ever waa nalkii uu fiiriyey waxaa marka la furay qofna leer oo bariq baa shidmaya leera shidmaya markii uu furay leerkii oo shidmay oo arkay si wax u jiraan oo masquul ama suuli leer maxaa waa waa la yaaba markii oo xiray wuu xiray leerkuu damaya leerkuu damaya waa yacni leerkuu damaya ninkan markuu xusay surprise uu ku noqotay wuu furay xajadiisii uu ku dhameystay sax xajadiisii uu ku gutay ninkaa marka wuu xiray wuu sabaxa ogtahay xajadiisii oo weymaa sabaxdii marka waagii baryay waagiyaa baryay si toosa waagu baryay ilaan subaxii salaad subax aad rabay meeshii uu galay kusoo qabaystay talaajadii biyaheedna banaankii soo aaday qaabdarada waxaana xisay wax u jiraan oo dhahay soo baxay waagiyaa si fiican u baryay marka gabadhii marka weey aagtay oo xaasku ahayd waxay taagan tahay warnihi ow adamaa saa yeelay meesha bal ibraahimka qaybihii u dambeysa ayaan ku jirnaa bal intaanan soo gabagabeyn hal sheek yar aan ku daray codsi leedahay aan ku soo gabagabeynayaa mid marqaan ayaa qaadka u goosay dadka inta badan marqaag marka qaadka u goyaan waa dareemi kartaa waa marqaan
mid adiga waxyaabaha aan doonayo isticmaalo qaadki maanta ilaa qof murku qad u goyo nin xir oo masjid joogo markaas u tagay oo dhahay qad ku saaran yahay wuxuu yiri casabkan ka soo tukana kadib ayaan ku seenaya salaad markuu tukade markuu xidhi salaad soo tukada kadib markuu tukade aan ku seen doonaa bis kadib ayuu ku seenay salaad markuu tukade oo ku dhahay igu soo wal qadka isee isee wixii igu soo qaadkii aan ku balanay xeerada wuxuu yahay waxba ma hayo ajir ayaan rabay inaan ka helo ilaa qofka hadda wax xumaanta ka celiyo ilaa subxaana taala ajir buu ka helay kaasiin ayaa ninkii xirka wuxuu dhahay aniga ajiran ka raadsanayo ajiran kaasiin laana waxba salaad inaad ku dhigaa ka rabay iqaad inaad ku sii kugu ma aan tala galin si fiican inkastoo waqtina hayo sheekada ma dhameystiraya oo fasmiiqaan gacanta noo haatinaa waa soo gabagabeynayna wax yar oo kale ajir rabay inaan ka helo kii marqaan kula waxaan wuxuu yiraahday kii marqaasana wuxuu dhahay yaa ka aqal yar anoo weysa qaban ayaabo aas tugtay dadka marka cumro ninkan u maleeya inuu isaga nin qiyaanuyo u maleeya qiyaanaya isaga is qiyaanaya marka ninka haduu xitaa tukan lahaa inuu siya laga yaa laakiin isagana wuxuu sameeyay inuu weey mooyeysan salaad buu salaadiyo galay marka waxa keena marqaanimada iyo sarqaanimada waxa keenaya balwada keenaya sidii aan qeybi dambe isla soo garreey karo waxa rabaa inaan soo inta soo gogoweynin waxaan ka arkayay commentiyada aan akhrinayay idinku dad si qaas ah u salaamaysiin ma jiro toddobaad walba innaga nagu xiriirsiino salaamaha soo dirna akhrisiin aad iyo aad bal ana adaa kugu soo jeesana sax maanta waxaa waaye mala kala baxayo hadday shabaq kuu daadsan yihiinna shabaqaadaa kuu daadsanaado waa daadanaysaa xarwa horta salaam yaa halkan kaga gudbinaysa maanta maanta labaad halkan soo fiirisa asxaabta waa runtooda inta badan de idinka inaan waqti nasiya ana waqti nagu dhaca inkaan jeclaana inaan hawada salaam marino aan qofka nagu qaali ah qofwalbaaan salaano ugu horeen horta inkastoo waqtina hayo waxaan uga horeen kalka salaamaya hooyadee macaan Khadiija Cabdicali oo ku sugan magaalada Boosaaso xarunta goolka Bari sidoo kale aabe macaan Cabdiraxmaan Xasan inkastoo salaanta aan aad u dheeryahay dhammaan ina Cabdiraxmaan oo la jooga oo dhammaan guud ahaan bay joogaan gudaha magaalada Boosaaso hooy waa salaanta qof kugu qaali ah hooy waxaa leenahay anagana ku salaamayna aniga ku salaamaya si qaasa nooyadii aabeena iyo waxaan rabaa qof si qaas ah dareen gooni ah ku leh hooyo iyo aab markii laga soo tagay laga soo tagay horta cumro qofka sa salaamayd ku dhawaa ani ilaahay ma madaxa laga wada kiyay laakiin hebel baa salaama ma ta dhawaa qof walba fidha maxaa anay qaas isa salaamayd may maanta qof aan laga tegi karaa jirto aad iyo aad u jeeshaa oo hambiga inta badan ah qof rajadaada ah in markaasi nolol aa la wadaagto sax ay jirto waxaan qaad u salaamayaa Khadiija Cabdiqaadir Cabdi Khadiija Cabdiqaadir Cabdi oo aama buqradada qaaliya waana ku faanaya Khadiijo ma hooyo leh hooyo Khadiija Cabdicali wey yani isku sameey wey Khadiija Cabdicali iyo waxay kale yihiin Khadiija Cabdiqaadir Cabdi mashaallah aad baan salaamayaa waa kaasa ninka shabaq uma daadsano todobaad ka dambe arooska ayaa maqal doontaa insha allah hadii la yiraahdo anigu waxaa leeyahay isla magaalada muqdisho iga loo sugan tahay bal cumarow dubay shuku salaamaya aniga waa marro raasiin badsaday bal salaantaada familkaaga bal labada mid intaa ka gaarta hooyo macaan iyo aab macaan waxtaa salaama walaalahayga igu qaaliga ah kuwa gabdho iyo wiilal qaraabada weliba asxaabtayda si gooni ah baraha bulshada kula saaxiibay kuwa aan iskugu naqaano xaafada gebi ahaan waa ka intaas wax kale yaa si qas salaamaysa sigaasa shawqa daadsan mid kuu daadsan waxaa la yaabaa mid inay qaali kugu ad tahay ama yacni aad maan dareensiiso alilaahi cumro isa salaamay sigaas halkan waxaa ugu salaamayaa hooyaday macaan faadumo walaal cusbaan bishaar hooyo waxaa leeyahay hooy way kaa gudantay yaa kale hadda waa kuu sheegay hooy macaan daa laga soo gudbo ilaan hooy macaan mataqaan qof walba waa jecel laga marmo qofka ahamiga aan u leeyahay maanta adduunyada rajada aan ka leeyahay ama aan isleeyahay nolola wadaagaysiin weli macnaha weli meesha dhicin cumar ama luuqa ama hadhow lagu qabsadaa ka baqasay kuguma adkeynaya aad commentiyada ka arki kartaa aad iyo commentiyada kulli inta badan waa la akhriya mugta
عمر كوكما أتكينا يا أنت أصحاب خالي يا يوجو أح like. أنا أنت عن لوفكو هاي عن لا يرجع لها أنت لقيته في جلها لا أنت لقيته في جري واحد إنه يرجع لها كوكما أتكينا عمر أدم ما سنت هاي برامج كوت يكفتن هلك سنين كسر أفمير أنا برامج كانت ضوات كم وحني لسه عسين أي أنا جو كلا أه إن عبد العزيز عبد الرحمن حسن هيكل عمر جو أنت عن فوق المدونة إن صاحبك خالي كم تجين كاميرنا ها دعت علينا هاي صاحب سري ماذا كان ولكن منير موسم رجيتي كمدة هاوية كوا راديا يتلفزيون كستي أنت حنبليه وقدرتي لجسياش كوسو حنبليه كبيعة تدعلينا لجسياش وورقها عن واقع مني يكو عن كجاري مني شيء كوي كده مالي وناكسن جمعة وناكسن سياسية تمام الله